mubaarak kull aam wa antum bi khair waxa maanta si weyn looga ciday dunida caalamka islaamka iyadoo meelaha sida weyn looga ciday ay ka mid ahayd magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada laascaanood ayaa isugu soo baxay goobaha musallayaasha iyo masaajidda magaalada laascaanood iyagoo hawada isu marinayay salaamaha munaasabada ciida telefishinka SBC oo shacabka la wadaagay farxadda ciid ayaa mikrofoonka la dhex qaaday iyagoo ay soo diray fariimo ku saabsan munaasabada ciida markaa waxaan ka salaamayaa umada muslimiinta dhamaan meel kasta joogaan gaar ahaan umada Soomaaliyeed meel walba dunida daafayda ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kull aam wa antum bi khair maar rahiim ciid wanaagsan ciid mubaarak kull aam wa antum bi khair dadka muslimiinta dhamaan meel kasta joogaan baad iyo aad baan salaamayaa mushawiinta ku dhaqan goolka sool waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa ilaahay nuu gashay bashaashi barwaaq waxaan salaamayaa dhamaan muslimiinta ku nool dunida dacaladeeda dhamaan umada islaamka waan salaamayaa meel kasta ay ku sugan yihiin gaar ahaan umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulli caam wa antum bi khair ciidan ciideeda bashbashi barwaaqa ku gaara run ahaantii farxad bay ii tahay inaan maanta laascoonadkii ciido ciideedii ugu horreysay aad baan u salaamayaa saaxiib Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo warbaahinta SBC oo maasiti umada islaamka isaga ciiday kulli caam ciid baan leenahay waa maalin ciida waa maalin farxadeed waa maalin islaamka oo dhan wada faraxsan yahay caalamka oo dhan laga ciiday maalintaa idee kale ciidaha waa lagu kala hadhaa cid isku khilaafsan iyo isku khilaafsan waa taa culimada u taala ummadda islaamka dhamaan waan salaamayaa waa balyanaya dhamaan ummadda shucuubta islaamka ah waa ciidul fidrigii waxaan leeyahay ciida ciideeda nabadgelyo ilaahay ku gaarsiiyo kull caam wa antum bi khair waxaan salaamayaa dhamaan muslimiinta gaar ahaan ummadda Soomaali ku nool dafaa caalamka gaar ahaan Soomaalida meel kasta dunida ka joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat bacda salaan ciid mubaarak waxaan kaloo aan halkan tahniyad iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan madaxda dalka Soomaaliyeed ama maamul goboleed ha noqdeen ama ha noqdeen heer federaal maxamed cali cilmi waxaan ka mid ah dadweynaha magaalada laascaan si fiican ugu yiday waxaan leeyahay dhammaan umada muslimiinta ee dafaa dunida ku kala nool ciidan ciidada ilaah booshbashi barwaaqa in ugu gaarsiiyo magacaygu yahay cumar axmed maxamed waxaan salaamayaa dhammaan umada muslimiinta meel walba joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciida awgeed waxaan leeyahay taqabbal allahu minna wa minka min acmaali saalix ilaahay naga aqbala acmaasha bishan bisheedana allah ay nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay munaasabada ciid alfidri taqabbal allahu minna wa minkum saalix alacmaal waxaan halkan hambalaya ballaadhan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee soo soomay soonti bisha barakaysnaed ee rabadaan waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan ilaahay acmaasha saalixaadka aynu soo samaynay haynaga aqbalo kullu caam wa antum bi khayr kullu caam wa antum bi khayr waa maalin farxad leh waa maalintii islaamka waxaan dirayaa hambalyo iyo salaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr waxaan leeyahay xirooliya caruur masjidka camirooda waa ducaynayaan magacaygu waa cabdiqaadir maxamed aagar waxaan halka ka salaamayaa muxuu ahaa dhammaan ummadda islaamka meel ay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga walaaladay imaam maxamed aagar dirir oo qurbaha iyo dalka gudihiisa kala jooga waxaan salaamayaa hooyaday caafi maxamed ibraahim iyo gabadhayda inaan aad u jeclaa riyaan baan salaamayaa wariyaha t v-ga iyo t v-ga sbc iyo shaqaalihiisa iyo mulkiilaha muxuu ahaa siyaasi axmedna waan salaamayaa t v-ga mulkiilaha t v-ga waxaan halkan salaan uga diray anigoo ka wakiila bulshaweynta gobolka sool codka anuu ku hadlayo magacayga iyo magaca bulshaweynta ku nool gobolka soolba waxaan halkan muxuu ahaa taaniyad uga diraya dhammaan dadka islaamka meel joogaba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bi khayr dhammaan ummadda muslimiinta magacaygaana ku bilaabaya xabiib cabdiraxmaan dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum saciid ciid mubaarak ilaahay subxaanahu watacaala ciidan ciideeda khayr iyo barwaaqiyo bashasha inagu gaarsiiyo dhammaan muslimiinta farxad ku ciidan leeyahay magacaygu waa cismaan dhakaawe xaaji xuseen waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda reer laascaanood waxaa magaalada laascaanood looga ciiday si weyn oo qurux badan dhallinyaradu wada arkaan way damaashaadayaan waxaan leeyahay ciidul caafiya ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowlad midaysan iyo ilaahayna siiyo ciidayaan waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bil khayr annaguna sanadka waxaanu ku ciideynaa laascaanood oo nabadgelyo ah oo horumarkii ka socdo oo magaaladii bilicsan tahay ku soo dhawaada dhammaan ciid mubaarak magacaygu waa cabdimajiid idle xuseen ciid mubaarak dhammaan dadweynaha ummadda muslimiinta islaamka meel kastay joogto waxaan u dirayaa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bi khayr axmed oo halkan ka salaamaysaa hooyada iyo aabaha iyo dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan maxaad leedahay ciid mubaarak magacaa anas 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 oo iyo salaamaysaa
هايدي يا با يا تدي حال يا عيد مبارك لأن عيد الرحمن عبد الرحمن يا سلام يسا يا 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 سلام يسا هو يا بي أي حال يا عيد مبارك ده عيد مبارك معي هو أحمد محمد محمد وحن سلام يا رمان ومدى مسلمين تعمل كسوي جوغان سيجار وحن سلام يا ومدى الصوماليات عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحن أدو وحن بليان يا رمان ومدى إسلام كما حاليا تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال magalada la saaro ee xarunta gobolka Soo ayaa kamid ah meelaha sida weyn looga ciday munaasabada Ciidul Fidr oo ay maanta ahayd maalinta koowaad ee munaasabada Ciida dunida Islaamka iyo caalamka Islaamka guud ahaan waxa si weyn looga ciday munaasabada Ciida dadweynaha ku dhaqan magalada la saaro ayaa isugu soo baxay goobaha masaajidda iyo sidoo kale musallayaasha si ay u tukadaan salaada Ciida iyadoona ay maanta aad mashquul u ahaayeen suuqyada iyo sidoo kale goobaha laga adeegto Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC la saaro